بسم الله الرحمن الرحيم وعشان يلا باتنكا بشا جنوري سندك لبكن يكوي يلا باتن وحنكو سوغن هاي مجالة برحاو حدود دعاه مانتي ومانين السنين وحورتين تايل أفايانكا أفايانكا مامولك قبل كقدو وحن لسوق على فرع يقوه الرئي محابيس تلقو قبطي دقال كي قردر هذا أها إساكا لقصو خلاي لقصو غادي دي ماذا بلا حاوه أفايانا يساوي يدران كاقول إحا بدا سعوه ما يلا بلا حاوه كسو غامي بدنا سعطو وحاوي نمكار وي جبان ستوسي وجبان لباتنين ركير أيا قلي دمقة هرمود يسلام بانك رجع أيا قهانا والصواف جري هدو وحا كسو غان دمقة أساقا عيدا كحوق دلك الصوماليات وحا ساكا اللي قبطي محابيس أدو فربضان لكن وحلوك لهيا قوبك لدوان وعيدا كحوق دلك الصوماليات كوك السويين وبلد حاوا قار وحلوها يا كستنكا قار وحلوها يا بورتا قار وحلوها يا صليقة قار وحلوها يا حرونة الدقمدة قار وحلوها يا قرية كمي دا قرية الدولة دا سفيعون وحان عيدا كالصوماليات مانتو كو أمانينا قوش اي كسو هيين دقالكي قرد الرضا اها اكين يا اسواء بابوشي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر انت اصدان كقدبو وحانو ماد علنينا عيدا ماد كمان دوست ومانتو وعلا بوجي وحان اد يا ادو امانينا تريا ما تغنى أنا أبان دولا إذا ماذا بردر صوماليا عمر حسن ديني واطعي. عمر دق عمر دق أيها هو قل كان غيب وين كان ها وهل كان فليه عمر دق طلي عمر دق يستاف كيساء يا مانتي يعيدن حوق قدلك الصومالي قال أهان عيدن كسيدة قال كأطوة برن إقومر أيها هو قل كان غيب وين كان ها طلي سوي درين كان قصاك قالوا النفر نماه قريه على كم إذا قريه سوق مستين وما كان كهالك يا قالوا النفر نهاي تبعنا نهاي ألف وكن مد الحمد لله ده إلهي ونقوله سفعة يوقفكم مركو الظلم وصورته ها واجبات كيس أسكنوا عنه وصح لما يدك الله درى واركتين بالدوسي باركت كوب هلا دي على قد سكاس الله درى سفعة في حناوة عنا سبتال كاسكورة هذا وقتي كرتين جيني ما الله تريكر واحد تريكر معه نحن حبيستا وكوره يو كي واي جوار حبيستا من كل جوار كو عن مرة تو قد دم بيهدر حتى ما كان سوق لين عن ساق ولا نوى لكن واحد ترى ها وتربيلو قري هذه قري كده تو تربي أنا من هذا أول رسالة سنة سكرا قري يو مارك يو قري كده تو تربي سؤال سؤال هم سؤال ده تبي ما سنت هاي حبيستا نتجينا oo aan clip yar u diinayna iyo magacyadooda kan ugu horeeya ku bilaabayna magacaaga saddexan magacaaga maxamed eedin xuseen maxamed aadan deegaankaaga xeel waqa xeel waqa ciidankii gormaati mid ku soo biirtay idinka deegaan mar hore ciidankii koodi kamaangal وقال كأوكو هذا ونهدى قلواك سفعون وكاسو نمنا اذي معبيس كجربان اسكاهن هلو ما كاش الله يسا ان دلقا قسو دوشي او كينيا وعلاوة صومالي الحلي انوها يسا اي سوء ابابوشو اهلين فعان انا يسا نهاي المدرسانتا وان درسان هاي وان دليل هاي انا نقصو بحوانتي مادانا وان جعل هاي نمو واردي لغو واردينا ابا نسكاها ما وح سحد وركيس دجال كأت كسمايو دولان كأت كسو قادين بلحة وكسو قادين ما وح سحد وركيس وح سحد ماركين وقلب انت التهري أمرك خلدن لما قاتي سوينة كيس تكتن معي هي محاضر صورها عظيم محاضر صورها يعني دي شوف أحسن وانا لإلالنا موبيلهن وانا لغي خاتي إذا ما لحد ما يشو قصة الموبيلة ما هيستان ولا قوة قادة حرية الآن باهي ذي أدبا ما سنتا قفك صدحات محبوسك صدحات هاي ما يعقل صدحات حسين دعس دبت دبت هاي تاريخ العيدة كانت قصة بيدا حقا قصة بيدا إيه دبو وانا هاي دلو دلو وا بيولي بالبوتري
marka dibu waan ahaa oo dad gudin waa meesha ayaan ugu lahayn ciidankii registration-ka lagu sameyn jiray oo la diiwaangeliyey oo la qarameeyey bay ku jirtaa okay si fiican haddii aan dabcanaha soo baxsan dowladda iyo waddankii iyo magaaladii iyo carrada aan soo aadanaa nin waxaan ahaa la ilaalin lahayo la celin lahayo oo soo baxsan kariin si fiican haddana ilaahay baa iga soo waday oo dalkayga iyo dadkayga iyo walaalahay ii keenay si fiican marka waxaan maxaad dareemaysaa hadda awoodi bila maxaa u dareemaa waa kana waddanka joogaa dowlad waa la joogaa ilaahay maad iska leh si fiican hadda ilaahay maad iska leh ciidamada hadda meesha ku haray haddii ay fursad ay kusoo fakadaan helaan kul waa imaanaya si fiican maxbuuska afraad khadar saliife khadar ciidanka goorta kusoo biday xaggaaga usoo biday codka kor qaad ciidanka kismaayo laga soo qaaday haye meera la keenay haye kadibna dulal ku galay hawada si fiican qabloodi waxaa la esanaya mise waxaa la daawishti daawishti jubalaan kismaayo lagu tababaray tiradii intaa ahayda ciidanka ku jiijiyay labatan miyaa maxamed hilowl aadan haye ciidanka goorta kusoo bidhay meesha aad usoo birtay ciidankii dhoble oo nin yar ninkaas ku ciidan baa tihin waa soo baxnay meel adoo meeshaan naqaano dal oo kenya ay dhahaan mandheera meel dhahay anaa laga soo riday si fiican meeshii amaana magaalaha taa magaalaha taa waxaa noogu dambeysay baashi dobley noogu dambeysay si fiican ma wax saxaad u arkaysay dagaalkaa soo qaadeen oo aad kusoo qaadeen dalkiina soomaaliya iyo magaalada badaxaawo ee nabadda ah maya anay waxaa la dhahaa dagaalkaasi dagaala la galaa iyo waxaasba lagu soo waday waxaa la dhahaa soo bax waxaa meel lagu geyna waxaa lagu siina qoray waxaa lagu soo siinaa aad baad umahadsantahay cali fariinta ugu muhiimsan oo kasoo dhex baxday dhalinyarada maxabiista waxa weeye in ciidamada hadda maqanna ay dhib ku sugan yihiin oo ay diyaar u yihiin in ay hadday fursad yareeyaan soo baxaan fariintaada ugu dambaysa maxay tahay horta wiilasha soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa oo wiilal soomaaliyeed waa lasoo qalbay dembina ma laha sababto ah ayaga askar wa marki lasoo wadaayna fikiro kalaa lagu soo waday qaarkood wiilka hadda dhibowgaasuu sheegay waxaa la yidhi wiil dhoble laga qaada meel dhowa qori lagaa siinaya si fiican marka kadibna waxaa la isoo gudbiyay madheera iyo meelaan aqooni dagaalkana saasaa lagu gelay waa nin dhibana asagaa dhibana saddex ka goosatay hadsuu sheegaya dhexda shabaab ku dilay saddex askartiisashabaab markay goosteen si fiican sidaas kale raggaan rag waxaa waaye ciidan soomaaliyeeda laakiin fikirkii laga qalday hadda maanta waxay ku faraxsan yihiin sida iiga muuqato in maanta ay ka badbaadeen ayna ku dhiman dagaalkii qaladka ahaa cabdirashiid janan axmed madoobe iyo maxamuud sayid ilmahooda waxay ku nool yihiin dalka dibaddiisa waxaan fariin u dirayaa wiilasha soomaaliyeed ee maanta ka haray kuwan ee ka badbaaday isla markaasna gudaha kenya dib ugu laabta ninka la yihaha axmed madoobe iyo cabdirashiid ilmahooda waxay ku nool yihiin kenya nolol fiican oo raaxalay ku nool yihin cunugooda dagaal ma gelinayaan ayagana dagaal ma gelayaana gadaalay fadhiyaan waxay rabaan intay dalkiinni idinba taqaanaa adeegsadaan inaad hooyooyinkoodbaubaroranaysacid kale oo ka naxayso male mishaar ma qaadanayn xuquuq ma haysanin ayagoo sidaa maanta dagaal lasoo geliyay rag baa maanta ku baxay ciidanka xooga dalka waa ka xunnaa wiilasha soomaaliyeed ee gacanta ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ku baxay waxaa sidoo kale u sheegaynaa baaq u diraynaa waalidiinta dhalay wiilashan iyo dadka ay ka dhasheen oo ehel ku ah wiilashiina ayaa loo adeegsanayn dagaal ujeeddadiisa aysan ogeyn wiilashiina ayaa loo adeegsanayn hadaf meesha ku dhammaanay aysan ogeyn wiilashiina ayaa loo adeegsanayn calanka iyo ciidda soomaaliya ujeeddo khaldan ujeeddo khaldanna ayaa loo isticmaalay amarka khaldan lama qaato amar khaldan lama qaato soomaaliya soomaaliya iskale maanta calankoodi hoos joogaan dalkooday joogaan wayna guulaysteen wax dhibaana ma qabaan soomaaliya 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 soomaaliya